daawada Kaafsiro ama dadka u yaqaanaan qufac eber. Kaafsiro waa daawo ka samaysan dhir dabiici ah, mana laha wax kiimiko ah. Waxayna daawo u tahay burukiitada, naqaska iyo samboorka. waana mid oogada sare ee jirka la marinayo sida. Assalaamu calaykum macaamiisheena sharafta leh, ku soo dhawaada Hogaamiye Herbal Clinic. waxaynu sharaxaad ka bixinaynaa daawada Kaafsiro ama dadka u yaqaanaan qufac eber. Kaafsiro waa daawo ka samaysan dhir dabiici ah, mana laha wax kiimiko ah. waxayna daawo u tahay burukiitada, naqaska iyo samboorka. waana mid oogada sare ee jirka la marinayo sida feeraha iyo sanka. sidoo kale qaybta dambe ee dhabarka ah ayaa la marinayaa. kadibna qofka maro ayuu isku dadayaa muddo saacad ah, waxaana la isticmaalaa habeenkii iyo subaxii. Kaafsiro ha ku isticmaalin bannaanka, ee ku isticmaal qolkaada dhexdiisa. haddii uu naqas kugu dhagan yahay, naqaska wuu kaa fuqayaa. haddii aad qufacaysana, qufacu wuu istaagayaa. sida aad ku aragtay baraheena bulshada, dadyo badan ayaa ku caafimaaday, kuwaas oo naqaska muddo sanado badan dhibayay. qaarkoodna burukiito ay ku xumaatay, qufac isdaba joog muddo isbuucyo ah u hayay. Kaafsiro way isticmaali karaan dadka waaweyn iyo caruurta intaba. sidoo kale waxay daawo u tahay samboorka. dadyo badan oo la xanuunsanay samboorka ayaa ku caafimaaday daawada Kaafsiro. waxaa isticmaalaysaa subax iyo habeen kaliya. sanka banaankiisa ayaa marsanaysaa. haddii uu sanka ku caburmayay xilliyada qabow uu jiro, ama xilliyada qaarkood, ama markaad dukanaysay sanka markaad sujuudsan tahay ku caburmayay, marka isticmaasho daawada Kaafsiro oo ku caafimaadaysaa biidnillaahi alkariim. waxaad ka helaysaa xarunteena Bakaara, Muqdisho, degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan iyo gobolada Soomaaliya. delivery waa free meel kasta aad ka joogto Soomaaliya. wixii faahfaahintaas dheeraad ah la xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.